xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa caddeysay xilliga madaxda dowlad goboleedadu ay imaanayaan magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran, iyo taageerada beesha caalamka ee geeddi-socodka doorashooyinka Soomaaliya. Wararka laga helay ayaa waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka uu ra'iisul wasaaruhu u gudbiyey warbixin la xiriirta diyaargarowga qabsoomidda shirka wadatashiga doorashooyinka ee Muqdisho la filayay inuu ka furmo 20-ka bishan May. Sidoo kale, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirka wadatashiga ee doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahin Macallimo, ayaa si kooban uga warbixiyey kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubnaha beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen qaramada midoobay wakiilkeeda Mr. Swan iyo sidoo kale wakiilka midowga Afrika Madeira iyo midka midowga Yurub Berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahadcelinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii eebba idmo subaxeeda shirkana uu bilaaban doono. Waxa kale uu sheegay inay aada uga go'an tahay in shirkan uu guuleysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale, beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda, iyo sida ra'iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guuleysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii eebba idmo wax isbeddela lama jiro, waana socon doonaa qorshihiisa guddiga ka shaqeynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna. Hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha allah waxaa dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayn in wax badan ay ka soo baxaan, ra'iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu guuleysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhaweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan. Dhankooda, xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay taageero dhan walba la garab istaagayaan xubnaha ka qaybgalaya shirkan si dalka ay uga dhacdo doorasho wadar ogola. 20-ka bishan May oo ku aadan Khamiista lagu soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro mas-uulka ugu dambeeyay ee maamul goboleedyada, sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu sheegay. Waxaana shirkan la filayaa in loogu heshiiyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo oo la wareegtay kiiska dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, gudoomiyihii degmada Hodan, ayaa soo saartay go'aan ciqaabeed ka baarista iyo dhageysiga labada jeer ahaa ee kiiskan ay ku samaysay. Natiijada baarista maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu caddeeyey in dilkii loo geystay Allaha u naxariistay gudoomiye Dhagajuun aanay ahayn mid kasa ama bareer ah, balse uu ahaa shil gacanta ciidamadii ammaanka iyo dayac ay sameeyeen saraakiishii hoggaaminaysay uu ku baxay marxuumka. Go'aanka maxkamadda ay ka qaadatay eedaysanayaasha kale ah saraakiisha iyo askarta booliska ayaa u badan xukumo kala duwan, iyo inay bixiyaan magta ama diyada dilka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaashaan la boolis Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii booliska ee degmada Howlwadaag, ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana kadib markii lagu eedeeyey inuu sameeyey gaabis mas-uuliyadeed iyo inuu baxsaday mid ka mid a ilaaladiisii falka kadib. Dable boolis Bishaar Axmed Cabdi ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana sabab ka dhalatay mas-uuliyad darro iyo inuu baxsaday kadib markuu dhintay gudoomiyihii degmada Hodan Allaha u naxariistay Cabdixakiim Dhagajuun. Jamaal Isaaq Cali, Diblaawo Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Faarax iyo Kulmiye Kaariye Cali
afartaas eedaysan ayaa si wada jir ah loogu xukumay xabsi ciidan oo dhan 2 sano sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xabsiga waxa uu dheer inay bixiyaan magta amadiyada marxuum Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun Ibrahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo rasaasta lagu furay dhaawac ka soo gaaray